si aad u hesho lacagtan ama aad u faa'iideysato inta ay hadda free ku jirto oo aad heli karto fallanigi Play Store-ka si aad ula soo degto application-kii. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kulanti waa aanu wanaagsan soo dhawaada ku soo dhawaada gacan qabad innovation. Waxaan ku dirnaa wali barnaamijkeena taana aha ayaan ugu hadlaynay ka faa'iideysiga crypto-ga aad free ku heli karto. Haddii aad tahay arday, haddii aad tahay qof aan shaqeynin oo aan iibsan karin cryptocurrency, waxaa ku haya chance aad uga faa'iideysan karto inaad ku iibsato cryptocurrency oo free ah oo hadhow mustaqbal fiican leh. Maantana waxaan tusi doonaa lacag kale oo cryptocurrency ah oo iyaduna suuqa hadda loo soo fasaxay, taasoo aan rajeynayno insha Allah in ay bilaha soo socda suuq soo gasho balse hadda lagu geli karo ka free ah. Si aad u hesho lacagtan ama aad uga faa'iideysato inta ay hadda free ku jirto oo aad heli karto fallanigi Play Store-ka si aad ula soo degto application-kiisa. Play Store-ka ayaa tagaysaa, waxaad ku qoraysaa ICE Network. Waxaa ku soo bixi doona labadan, midka buluuga ah ee ku qoranta ICE Network oo cadaanka geesgeesaha leh ayaad ku dhufanaysaa. Downloadka administration-ka kugu dhameeyo telefoonka ku shubatid oo Android ama iPhone labadaba wajigaan ay ku soo saari doonaa. Wajigaana waa qaybtii wajiga koowaad. Haddii aad rabto asiga diiwaan geli kartaa qaab telefoona, haddii kale asiga diiwaan geli kartaa qaab email ah. Anaga waxaan asiga diiwaan gelinaynaa qaab email ah. Markii aad email-ka gudbisid, waxa ku soo saari doonaa wajigaan oo welcome qoran tahay, all next ayaad leedahay ilaa aad gaarto, ilaa uu ka gaarsiiyo qaybta notification-ka. Kadib waxaad dooran doontaa nickname ama username-kii aad ku gali lahayd ayaa dooranaysaa. Anagada waxaan dooranay magacaas ayaan dooranay. Sidoo kale waxaa qasab kuu ah inaad meeshan ku qortid qofkii kugu casuumay application-kan. Waxaad ku qoranaysaa gacan qabad wan ayaa igu casuumay, magacaasaas ku qoran yahay ku qori doontaa, wuuna ku gali doonaa. Haddii aadan ku qorin who invited you meeshaana ku qorin, ma gudbi karo, waa qasab meeshaan. Inta kadib qaybta soo dhaweynta ku geyna iyo wixii lagu abaalmariyey waxaad ku bilaabi doontaa eber. Laakiin waxaad ogaan kartaa in application-kan blockchain-ka oo BNP address-ka uu ku xiran yahay oo hadda roadmap fiican u hayo. Qaybahan sharaxaadeeda qaybta dhexe waa markii aad mining sameynaysid oo 48 saac kadib aad mining sameynaysid u hayo. Profile-kaaga ayaa qoraxsanaysaa, waxaad ku qoraysaa magacaaga, sawirkaaga saaranaysaa, sidaa rabta ka yeeli kartaa. Qaybtan progress-ka ah. Progress-ka waxaa laga rabaa 6 talaab inaad qaadid, hadda 2 talaab aan qaybtan ka qadnay. Waxaa laga rabaa 1 inaad user sameysid, inaad iyana bilowdid, 2 inaad profile bujiso saaratid, 3 inaad Twitter-kooda tagtid oo follow soo saaratid, 4 Telegram-ka inaad ku biirtid, 5 inaad shan qof aad u saartid maxaa la jiray share dhahay ama invite ku dhahay. Haddii aan tagno midka saxda waa inaan leeyahay oo aan furtay oo ujeeda hadda waxaan haystaa 8 xabo ayaa ugu jirto. Proseskii waa soo dhameeyey oo proseskii hadda hal proses ayaa iga dhiman oo ah qaybta invitation-ka ayaa iga dhiman. Sidoo kale time left-iga iga dhahay hadda inaa oo haddana coin kale aan helo waxay dhiman 16 saacadood si ujeedid. Qaybtan dhexna waa qaybtii aad irin ku sameynaysa ama aad kala baxaysay lacagta ku soo dhacday. Haraagigan hadda waa 8 xabo oo pay oo ah 8 xabo ice ayaa haystaa. Waa maasan tahay. Waxaan filayaa inaad ka faa'iidaystay muuqaalkan oo aad iska diiwaangelisay lacagtan ice liraado si aad lacag badan u hesho. Waa inaad adigana dad badan u diiwaangelisaa, xaafadada u diiwaangeli, process commerce si aad u hesho coin fara badan. Lacagta mustaqbal fiican leedahay. Google-ha gal, YouTube-ka dal, soo fiirso wixii laga sheegay, news soo akhri, kadib go'aankaas kale.